Shirkan oo muhiimadiisu ahayd horumarinta magaalooyinka dalka iyo dardargelinta adeegyada ay dowladaha hoose u hayaan bulshada, waxaana shirkan soo qaban qaabiyay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Hijri Yiriiso, mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedyada dalka iyo beesha caalamka ayaa goobjoog ka ahaa shirkani looga hadlayay horumarinta magaalooyinka dalka. Waxaa aad looga dooday sida ugu habboon ee loo dardargelin karo mashaariic horumarineed oo laga fuliyo magaalooyinka dalka, dhismaha dowladaha hoose iyo caqabadaha jira. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yiriiso ayaa shirka ka sheegay inay aad muhiim u tahay awoodsiinta dowladaha hoose iyo baahiyaha xilligan loo qabo mashaariic degdeg ah oo lagu horumariyo dib u dhiska iyo hirgelinta adeegyada aasaasiga ah. Agaasimaha siyaasadda iyo dimuqraadiyadda ee maamul gobolka Banaadir Cabdifataax Cali Xasan ayaa ka warbixiyay muhiimadda guud ee shirkani. Wuxuu ku saabsanaay oo looga hadlayay mashruuca la yiraahdo JBLG, sida ay uga qayb qaadan karaan dhismaha dowladaha hoose. Sidaan ognahayna muxuu ahay gobolka Banaadirna wuxuu ku dhawaaqay inuu u socdo inuu dhisi doono golaha deegaanka. Mashruucan JBLG wuxuu caawiyaa degmooyinka uu dhisan yahay koonsiladooda, sidoo kalena wuxuu caawiyaa degmooyinka hadda soo dhismaayo. Wuxuu naga caawin doonaa mashruucan hadduu Ilaahay yiraahdo daadejinta adeegyada. Wuxuu kaloo naga caawin doonaa inaan helno macad la yiraahdo macadka dowladda hoose ee Muqdisho, oo lagu tababari doono shaqaalaha dowladda hoose iyo degmooyinka dhammaantood. Sidoo kale waxay naga caawin doonaan shuruucdii iyo dib u soo celinta shuruucdii ay dowladda hoose ee gobolka Banaadir lahaa jirtay iyo dib u habeynteeda. Waxay kaloo naga caawin doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo sidii adeegyada dowladda hoose u gaarsiin lahayd bulshada, in ay naga dhisi doonaan awoodda iyo muxuu ahay qubarada iyo waxyaabihii naga caawin lahay. Waxaa nagala soo qayb galay gudoomiyaha gobolka isagoo aada u xoojiyay anna duqa magaalada Muqdisho, isagoona soo dhaweeyey mashruucan kuna dardargeliyay in ay ka caawin doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo meelaha muhiim lagu sheegay muxuu ahay hadaljeedintii kasoo qaybgalayaashii, oo ay ka mid ahayd muxuu ahay in la caawiyo dhismaha golayaasha deegaanka. Nuur Saciid Taliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.